soo dhawaada dhulkaas aad aragteen oo aan idin tusay waa suuqii daawada asluubta ka dambeeyay suuqaana dhigno dhulkii ka dambeeyay asluubta oo wadanka oo ay lahaydeen asluubta dawladda Soomaaliya ay lahayd oo dhulkii asluubta ahaa originality ahaan dad shacab ahaa dawladdu waa tii dunta Soomaaliya ilmaada riyaalo barnaamijkan qaada caawo sheer gareey anoo dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhibana u hadlaya dawladnimadana waxbaan ku leeyahay wixii qaldanna runtaan u sheegaya wixii saxana waa soo gudbinaya wixii xad gudubna waa soo gudbinaya ma eedaynaya madaxweynaha laakiin hay'adihiisan eedaynaya aduu dhuusamareeb fariistay in asagii dib laga ceebaynayaan tusaya oo bartan u soo bandhigaya soo dhawaada marka ilmaada riyaalo dawladda Soomaaliya dhulka ayada la sax dhulkii asluubta waaye sax waa dhul dawladeed sax ma diidan laakiin ilma adeerayaal dawladda Soomaaliya xaq ma waxay u leedahay 30 sano dad dagaal ku jiray oo baabacsanaa oo aan meel la haysan oo duruuf adag ku nool oo aan company u shaqo tagin oo aan maaragtay ganacsi u shaqo tagin oo iskooda nolosha u raadsada oo nolol kale aan haysan in jingadooda inta loo tago dhulka lala simo oo la yiraahdo cirkaas ka soo cab xaq ma u leeyahay waa su'aal caaw iga soo jawaaba tan labaad dawladdu xaq ma u leedahay inay motion iyo ninka le macallin mahdi oo mas'uuliyadda ayaka loo dhibo u maleeyaan inay shakhsiyaad u hayaan oo aan u maleyn inay wadanka xaq ku leeyihiin oo ayaku muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin inay qofkii la arkinta loo diro ku soo tuntaan gobolka Banaadir inay ugu qabtaan maaragtay hoggaan xaq ma u leeyihiin ayaku waa eeyga xawayaanka ah bili aadanka meel dhaqanka ka soo raaca haddaad ogtahay wuxuu bili aadanka dhaqanka ka soo raacaa eeyga wixii loo diro soo qaba la yiraahdo horuu ka soo qabtaa mana ku weydiinayo maxaan ku soo qabtaa iyo maxaa qofkan waxaan maxay ay sameeyo ma ku weydiinayo qofka xilka haya inuu dhaqanka eeygo kala yeesho ma ahan wadanka waxba ku leeyahay mas'uuliyada saaran ummadda Soomaaliyeed wax kala dhaxeeyaan qof walba waxaan dhulkaan iyo dadkan shacabka masaakiinta waa dadka cashuurta laga qaaday waa dadka baabuurka cabdibilaha ku weeraraysa cashuurtoodii lagu gaday waa dadka qoriga ku socotay cashuurtoodii lagu gaday in dadkii awood loo sheegto looma baahna haddii aad awood u sheegatay oo ka kac meesha tiri adeero dadka waxay xaq u lahayn inta soo tira koobta dadka markii hore waa dad shacab dhul dawlad haday waxeedii u baahato way qaadan kartaa laakiin meel kale dejiso aan la siin jira dadka magaalada Muqdisho oo dadku hore u degan yihiin dhul dawladda Maxamed Siyaad Barre ay bixiso wada degan yihiin oo dadkii milkiilayaal yeesheen oo kulli la wada degan yahay haddii maanta hal burburiye dawladda lahaan jirto bixisay oo dawladda hore magaceedii la baabasho waxay noqonaysaa ceeb iyo masiibo noqonaysaa dawlad walba waxay bixisaa ma awoodi weydeen dadkan hooyooyinkan ooyayo idaacadaha soo istaagay oo dhulkoodii saas loo diro jingada dhulka lala sumay oo motion iyo laga adeejiyay ninkan la yiraahdo ishaag iyo macallimahadi laga adeejiyay iyo ninkan la yiraahdo engineer Ali Yusuf ninkan la leeyahay xamar horarka ah dhul walba laga soo dacwoonayo oo caada qaataha ma awoodi weydeen ina maaragtay ishaag dhul siisan dadka inta soo tira koobtiin masaakiinta oo agoonta oo askarti ku dhimatay ma ilowdeen ragga aafta ku jiro qoryaha wato xabada ridaya hooyooyinkood ama naagahood inay meesha degan yihiin ma ilowdeen see qofka u dhabar jabin kartaa dagaalaad u dirsata oo aad tiri halkaas ka soo dagaalan see naagtiisa iyo carruurtiisa gurigiisa u dardari kartaa askariga ka tirsan ilaa dadku waa wada dhasheen ehelay wada yihiin meel walbay ka wada dhasheen waxaan codsanayaa aniga dawladda Soomaaliya ka codsanaya dawladda dhulkeedu waa u baahan kartaa laakiin hadda xaaladda aan ku jirno iyo wacyiga aan ku jirno iyo dawladda meesha ay marayso meel dadka la taaban karo oo boogtiisa la dhaqan kara ma ahan qawaarijan la dagaalayna ma dadkii la rabaa in lagu soo jeediyo dawladda ma shacabkii la rabaa dawladda in laga hor keeno nidaamkan oo Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii lagu yaacay oo gobolka Banaadir Madaale iyo ninkan la yiraahdo macallin mahdi iyo raggii laha ay ku yaaceen waxay wallahi igu billahi igu tallaahay Xasan Sheekh dhabar jabinaysa haddaad ogtihiin dagaalka qawaarijta dhabar jabinaysa ninka hooyadiis gurigeedii la dumiyay ama naagtiisii la dumiyay wallahu saxaabad ridayno billahi saxaabad ridayno tallahu saxaabad ridayn caawa dhaartay codsiyaan wata Xasan Sheekh qaduu wax ku og yahay masiibadan Muqdisho ka socota oo dhulalkii lagu boobayo oo dadkii shacabka lagu la tumanayo ha ku soo baxo waa codsi ha ku soo baxo hadduu ku soo bixi waayo
xasan shiikh way dhabar jebinaysaa qawaariijtii uu ka adkaaday oo galgaduud keliya iskugu keenay inay meel walba ku soo laabataa dhici karta sababtoo ah nin walba markuu soo xanaaqo oo hooyadiis ama walaashiis u hiliyo oo qori la soo hor fadhiista meeshii nimankan ay waxaas ku samaynayaan adeeru macaana waa imaanaysaa yaad uga kicinaysaa dhulkan majin baa qaadanaya soo shacab maaha waxa aad ka kicinaysid dadaad soo degaya adiga aad rabtid soo maahan aad lacag ka qaadaa soo degaya soo maahan yaan bini aadamka lagu takrifalin awoodda shacabka yaa lagu takrifalin shacabku waa isku mid dhulkan ma dhul bannaanaad ka rabtaa ma xero ciidanaad ka dhigi doontaa ma garoonaad ka dhigi doontaa maya kama dhigaysidee deegaanaad ka dhigaysaa dadaad dejinaysaa qofaa adigu ogoshahay oo xoog leh oo dowladdii wixeedii ku gacan marooqsaday ayaa rabtaa inaad dejiso sharaf ma kuu noqonayso magac kuuma noqonayso guddoomiye madaalow waa lagaa horreeyey cumar finish iyo dowladda maxaa cabdullaahi kahoroo farmaajo kaa horreysay adeero cidna cabaadkan ma socon mana lagu soo bixin dhul laga cabaadayana maana arag runta ilaahay jeceshaha dhul laga cabaadayana maana arag laakiin tan adiga aad guddoomiyaha ka tahay madaalow adeero macaanow sida isku dhaan guddoomiye madaalow war fideogan madaalo u dira war guddoomiye madaalow sida isku dhaan war dadka shacabkaa haddii la barakicinayo oo lagu talagalay in la barakiciyo oo dad gooniya la barakicinayana soo caddeeya dadku daday ka dhasheene haddii dad gooniya aan la barakicinayna hala soo caddeeya ragga isku tegay oo qoolweysatada ah oo gobolka banaadir heshiiyey oo macalin mahdi ka mid yahay oo guddoomiye madaale ka mid yahay oo ninkaan la yidhaha injineer cali yuusuf ninka la leeyahay uu ka mid yahay oo xildhibaan kabaalla ka mid yahay war dadka ka xishooda war waa idin fiirsanaynaa maalin kasta war dadka ka xishooda war ilaahay ka cabsada war waxaa cunaysiin ka fiirsada war dadka hooyooyinka masaakiinta ah guryahooda caawa saas u dumiseen oo xaniyaha u sheeganayseen oo awoodda u sheeganaysiin waa dadka canshuurta ka qaadayseen gobolka banaadir deganaa war dadka ka xishooda ilaahay ka cabsada war dadka aan ka waardiinayn adinka waa nagalkiin dhexeeyaan habeen kasta waxba kuma qabno lacagna kama qaadano saddex magaco ilaahay aan ku dhaartiya tii diinta islaamka aan ka baxa waa ka damqada maahana qof ii soo dira fideogan male markaan baaro aan soo baarana waa dhulkii daawada ka dambeeyaa la yidhi oo dad badan weydiiyo muqdisho jooga war sida isku dhaama war fideogan anaga caawa ka hor ma arag war haddeer taanaan ark war sida isku dhaama war ilaahay ka cabsada war ilaahay subxaana wa tacaala awood leh ka cabsada awoodda ilaahay ka cabsada war macallimahaadii ku magacaaga sharafkaaga iyo magacaaga ha gadan war mooshinow ey la diray ha noqon war jooga war waa ila talinayaa caawa aniga war sharafkiinna iyo magaciinna ilaalsada war ilaahay ka cabsada war dadka soomaaliyeed u tura intaasaa idin leeyahay guddoomiye madaalow raggii kaa horreeyey oo lalahaa dowladdii la caayay maxaa cabdullaahi farmaajo nin cumar finish ninkii lalahaa isagoo farsamo wax ku dhamaysanayay hal dhul kamuusa dhawaajin dadka guddoomiyaashii gobolka banaadir soo maray saadaq john oo weli qof bini aadana ka cabaadinaya oo gobolka banaadir booliska ka ahaa nolosheedii indha kama soo qaadin ninkii farxaan qaroolaa intuu hayana sidoo kale indha kama qaadin raggii ka horreeyana sidoo kale laakiin macallimahadi wuxuu noqday nin dadkii shacabka ahaa special lagu adeegsanayo noqdo oo dadkii shacabka ku tumanaya adeero macaano ilaahay ka cabsa macallimahadiyo haddii mabda'aagi hore aa aaminsan tahay oo nimankii aa ka soo gashay mabda'ooda aaminsan tahay madaxweynaha ha ku dirin dadka ha ku dirin anugu farsamooyin badanaan kugu ogaa mabda'aagi hore haddaa aaminsan tahay oo nimankii aa ka soo gashay mabda'ooda aaminsan tahay dadka waa ku tuman kartaa mabda'i nimankiina waa gadi kartaa laakiin nin muwaadin soomaaliyeed haddaa taa sidaa yeelaysid si la yeeli karo oo qof u dulqaadan kara bini aadana maahane ka joogaan kuleeya macallimahadigo dadka adaa gobolka banaadir booliska u taliya dhulalka afaarahooda ka bax dadka shacabkaa dhulalkooda ka bax dadka shacabkaa haddii aad meel ka rartiin oo dhul dowladeed u baahatiin beddelkeeda waa inaad siisaan waa dad shacab oo soomaaliyeed aad dhul usoo cabirtiin ilaahumaa 10 kilomitr meel u jirta dejisiin ilaahu magaalada mercila maa ka dejisiin xaq waxaa u leedahay inaad dadkaa aad dibadejin u samaysiin waa dad shacab oo soomaaliyeed oo dagaal 30 sano kusoo jiray oo soo baaba'ay oo soo rafaaday oo iskooda biilkooda u raadsada halkee hooyadaas iyo carruurtaas aa guriga ka dumiseen maanta aad halkee geyseen waan ogsoonahay macallimahadii dad gooniya inuu dhabar ka taabtay iyo mooshin oy dheheen waxbaa idin siinaynaa kuwana in la yidhi cirkaas mira ka soo goosta cirkaas gabdhaha ooyaya waa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel dhihi maayo laakiin macallimahadiyow waxa aa maanta dadka cagta kula tumanayso oo aa baabi'inayso adiga jufada ka dhalatay u badanta aadaan idiin salaamaya